markaas wuxuu yidhi qabiilkaygaan u wadaa yaa rasuulullah waaye maxaa kaloo sugaysaan inaan hadlo soomaha waa dhargaysaan maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kasta ood adduunka ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan waa walaalkiin cabdullaahi macal xuseen oo alaaba idinkala soo hadlay channelka quruuxda qoyska tu waana ku mahadsantihiin dabcan qaabka aad noo daawataan iyo weliba komantiyada kala duwan aad noo soo qortaan iyo sida qaayaha mudan ee aad noola socotaan soo intaa maha mahadcelintiinu marnaba nagaba dhammaato walaalayaal sida aad hordhaca warkayga ku maqasheen ama fiidiyowga yare aan idiin soo dhigay kilibka aad ku daawateenba waxaad maanta iga sugayseen dad fara badanna ii soo qoreen oo ii yidhaahdeen caddayntii arrintaa aad ku beeninaysay ina tus fiidiyowgii horen waa idinkugu sheegay waxaa idinku idhi xalay iyo habeen hore iyo waxaan ku mashquulsanaa waad ku daawateen maanta oo dhanna waxaan ku mashquulsanaa qaabkii bulsho badan oo soomaaliyeed oo laga yaabaa in ay ka dhur sugayeen halka iyo xaaladdu meeshay maraysay arrinta beledweyne in ay laga yaabaa in aysan rumaysan muuqaalkan kii ka horreeyay laakiin caddayntu maanta idinkuma sii dheeranaya fiidiyowka bal odayaashaha ilaah baa idinkugu dhaariyey warre beledweyne buushashka ay taagan yihiin iyo halka dhibaatadu ay ka taagan tahay iyo waxa ay ku hadlayaan iyo hadalkayga halka ay iska waafaqeen dhegtiinnu ha furnaato bal daawasho wanaagsan xalay waxaa dhacday boonooyina la bixinaa markii la yidhi aniga lix saac iyo baran ku soo kacay markaan boonooyinka ku soo baxay ninkii wadayna wuxuu ugu yidhi qabiil matiida iga lex qabiilkaada doono meesha maxaa qabiil keenay dadaad isu keentay reer beledweynaan nahay beledweynaan ku dhalanay meel uma dhaqaaqin haddana biyaana soo bixi buurtaanaan saarannahay waxaan halkan ka caddaynaynaa wixii la baxshay xalay inaan ummad masaakiin oo soo qaxdaan waxba la siiyo oo dad gooni ay ku takri fasheen waxaa dhacday xalay nin mas-uula aniga hadda waxba lmalihi nin mas-uula oo madaxa oo wado ayaa niman ku soo baxeen markaa war dadkaa masaakiintaa maasiisid waa madax maamulku ka mid yahay markaas wuxuu yidhi qabiilkaygaan u wadaa yaa rasuulullah war ilaahay laga baqayaaqe ninkaa marka ma ummadda mas-uul u yahay dhammaanteed mase qabiiluu mas-uul u yahay qabiiluu mas-uul u yahay waxaan meeshaan ka caddaynaynaa inaan dadkan wax u gargaaray iyo wax u yimiday iyo wax wara amba wax hadala amba teendhaa iyo wax loo keenay inana jirin waan halkan ka caddaynaynaa waxa naloo sheegay oo maqalnay oo ishayna ku aragnay in laba habeen oo isku xigto midna xalay tahay midna habeen horar tahay in la baxshay maxuu boonayaa la baxshay boonadaasoo loo dhiibay ganacsato iyo baqaaraaley dhegtaada iyo afkaagu ha ismaqlaan intaa markaan muuqaalka aan idinla wadaayay kadib waxaa ii suurto gashay wiil dhallinyaro ah oo soomaaliyeed oo ku sugan magaalada beledweyne hal su-aal keliya ayaan weydiiyey hal su-aal xataa uma aan labeen hal su-aal baan weydiiyey su-aasha aan weydiiyey idinkugu soo celin maayey bal waraysigana dhex maray iyo su-aasha aan weydiiyey iyo jawaabtiisa bal ila dhegaysta waa tahay aad baa u mahadsan tahay dad baa waxay yidhaahdeen oo sheegeen ayagoo cabanaya mucaawinaadkii oo la qaybinaya xilli habeen ah oo qarsoodi lagu qaybinayaan kusoo kacnay markaan nidhi wax naga siiyana waxaana lagu yidhi nagu qabiil ma tihid naga leexaa lagu yidhi oo macnaha mucaawinaadka sidiibaa macnaha lagu dhaafiyey taa marka adigu maxaa nooga xaqiijin kartaa maadaama aad beledweyne joogto dadkii biyuhu ay ku fateheen aad qayb ka tahay isla markaasina aad ka mid tahay dadkii barakacay oo magaalada ka barakacay aad ka mid tahay arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa adoo raalliya walaal arrintaa wax jira oo cad oo muuqdo aan la inkiri karin oo yaallo waay beledweyne wixii yimaada maamulkaas ayaa u taagan maamulka wuxuu u qaybiyaa odayaasha dhaqanka qabaa-ilada degan ayaa loo yeedhaa qabiil kastaba intuu qabiilka ka tuwayahay ayuu qaataa wixii ka soo haro haddii ilaahay kuro dad masaakiina ee yaryar maxaan ku dhahaa bawshiin meesha aan ku lahayn ayaa degan allahooday qabaan dad kaloo walaal ah iyo ma aragtay saaxiibtinimo in wax lagu siiyo maahane oon qabaa-il aan wax ku qaadan karin oo ku baahan oo ku liito oo dhibaata ku hayso oo dadka ugu nugul dhibaatada maaragtay jirta ah way jiraan waa cadyahay warkaas waa saxiixi waayo waxa lagu qaybsado gobolkan waa qabiil qabiilkana ninkii maaragtay meeshaas maaragtay ama qabiilkiisa u deganeen ama maxaan ku dhahaa dan yaro ama gobol kale ka yimid
majority meeshaas ma aragtay aan power ku lahayn waxa waaye dadka xallaaya habeen madow lagu dulqaybsaday ninkii markaan qabtay wuxuu yihi reerkaaga u doono reer lagu soo dhiibay wax xukuumaha u dhahay uu leeyahay xaqiiqa jirto waay wax muuqdo waay waa mid lan geli kara maa waa cadaynaya way daah ma saarnaan u malaynayaa marka daahe ma saarna horta walaalayaal dadku waxay walaalo u yihiin soomaali baan sheeganaynaa maanta oo waxaan leenahay dad soomaaliyeed baan nahay soomaalinimaan sheeganaynaa qalbiga waa iska jecelnaa isleenahay inkastoo dee soomaalida marka laga hadlayo soomaali caloosheeda ay bannaanka iska taal oo dad dadka jecel ay yihiin laakiin waxaad ogaataan qaar waxaa jira nacaybka uu ku fogaaday dad waxaa jira soomaalinimo kula sheeganaya salaada aanaan kaaga horeynin masaajidka safka horena ku tukada yaa afkana ka sheeganaya inuu soomaali sax yahay laakiin aan bulshada kale la sineen oo markaad adigu meel wax ka fiirisa isagu meel kale wax ka fiirinaya intaa lagu jirana weligeed soomaali heer ma gaarayso weligeed soomaali heer ma gaarayso iga qora maanta walaalayaal qodobadan idinla wadaagaya waxaa ka mid ah bal ilaah baa idinkugu dhaariyey ninka odayga aada soo daawateen waxa uu ku hadlayey ee labalabada ah wax laga yaqiiqisooda ah miyaa loo dulqaadan karaa war maanta ma waxaa la taagan yahay xilli la yidhaahdo qabiilkee tahay ma xilligaasaan maanta taaganna bal adigaan kuu dhiibaya ka jawaab su-aasha ma waxaan taagannahay xilli la yidhaahdo mucaawinaadka aan ku siiyay ee qabiilkaaga ii sheeg xilliga ma taagnan waxaanu ognahay in hooyo soomaaliyeed maanta ay biyaha diris la tahay xayawaanka biyaha ku hoyda inay diris la tahay bahalada iyo duurjoogta inay diris la tahay oo geed hoosteeda jiifta maanta in maanta plasma university jaamacaddii plasma ee beledweyne ku taalay ee tacliintu ka socotay in maanta ay hoy la noqotay biyo dugsiyadii iyo iskuulladii in maanta ay hoy la noqdeen biyo marka ma waxaan taaganay xaalad aan qabiil isweydiino waa ma jirto lafta inay naga gashay 4.5 cid uu shaki kaga jiraa ma jirto walaalayaalow soomaalida dhibaataysan inta loo kaco maxaa la yiri iyo war qofku markuu ku hor taagan yahay oo bargaraam kula wadaagayo oo dhibaata ay jirto uu kula wadaagayo oo xishmad iyo walaalnimo uu kugula wadaagayo oo sida jirta uu kuu sheegayo ma taal oo ma taagna in la yidhaahdo caddayntii la imo waxaa keenaya arrintaas waa qaar ka mid a xujooyinka dadka qaarkood ilaahay u dhaliyay ilaahay markuu kaa dhaliyo feer qalloocan uu kaa dhaliyo oo si qaab daran u qallafsan tahay oo aadan u samaysnaynba sida insaanku u hadlo probleem inteeda la eg ayay leedahay anigu maanta inaan intaan beledweyne waco telefoon u diro wareysto aniga beledweyne weligay ma arag my forever beledweyne ma arkin warkay gumcadi ma arkin laakiin maxaa i wado oo jiifka ii diidaya oo hoyaga ii diidaya oo maanta igu kalifaya inaan intaan magaalada qaahira dhex orodno aan dhahno intaan liis qorno aan idhaahno war haye haye maxaa kaa go-a maxaa iga keenaya waa islaannimada iyo soomaalinimada dadka walaalada ee dhibaataysan ay ku jiraan waxaa ii cuntamila amaanta ilmahaygu inay fariijka cunto ka daaqaan ilmo aan adeer u ahay ama abti aan u ahay ama awow aan u ahay in biyaha ay diris leeyihiin oo meel ay jiiftana ilaa iyo intaas keliya inaad ka tixraacdo ayaa horta wax walba ka wanaagsan bedelan qofka walaalkaaga ah ee nidaamyada noocaa taakataaka jecel inuu kuula socodsiiyo laga yaaba inaad jawaabo qaldan aada soo hor dhigto jawaabo qaldan aada soo hor dhigto laakiin waxaad ogaataan qofku markuu arrin uu istaago siduu doono ha ugu istaago arrin qofku markuu u istaago oo uu jecel yahay in hamigiisa qofkaasi uu ka dhabeeyo arrintaasu halka ay ku dambaysay inuu bulshada la wadaago halka ay marayso inuu bulshada la wadaago xaaladdu sida ay ku sugan tahay in bulshada la wadaago hooyada dhibaataysan inuu bulshada la wadaago midda dheregsan inuu bulshada la wadaago
markay qofka ka go'an tahay waxaad ogaataa eray yar oo meel ugu soo qortay in aysan hakad gelinayn, eray yar oo meel aad ugu soo qortay in aysan hakad gelinaynin, oo ay kala weyn tahay aimka uu qofkani leeyahay iyo sida uu u jecel yahay bulshada Soomaaliyeed wax ugu soo bandhigo. Channelkan sidaad la socotaanba dad badan baa ku taxan, way ku mahadsan yihiin, waana ku mahadsan tihiin qaabkan oo daawataan oo noola socotaan. Mar walbaabana wallaahi mahadiinu nagama dhammaato, nagama dhammaato. Sida ay tahayna ma wada dhaheenno dadka channelka quruxda qoyska 2 daawada boqolkiiba boqol 100% waa dad wanaagsan, oo macnaha waxaad soo dhigtaan si saxa uga falceliya ma dhihi karno, laakiin waxaan aaminsannahay boqolkiiba 99.9 inay yihiin dad wanaagsan. Hal xun xaafad walba laga helaa, qof xun xaafad kasta waa laga helaa. Laakiin waxaad ogaataan warbixinta aan idiin soo dhigayo, haddaan Cabdullaahi ahay markaan kuu soo dhigayo warbixinta, ka hor inaan ka sii baarandegay falcelin intee la'eg baa ka imaan doonta. Inaan ka sii baarandegay qofku yuusan marku horta bulshada soo hor istaagayo oo wax u sheegayo waa inuu rogaa, warbixintan uu rabo inuu bulshada u sheego waa inuu gidiyaa. Falcelin intee la'eg baa ka imaan doonta warbixintan, waa inuu qofku yiraa iska dhaadhiciyaa, isla markaasina markuu su'aasha isweydiiyo jawaabaha u soo baxa isagoo adeegsanaya waa inuu bulshada soo hor istaagaa, markaa wuxuu sheegaa. Ha ka dhigin marka qofka markuu wax sheegayo inuusan waxi ka warhayn. Beledweyne waa magaalo Soomaaliyeed, dadka ku dhibaataysan waa dad Soomaaliyeed, waa dad adiga iyo aniguba aan u simannahay maanta, adiga i daawanaya iyo aniguba maanta dadkaa dhibaataysan waa u simannahay. Yaaba inaan isdheernahay in labada qofood ee dhibaatada u siman iyo dheeftooda intaba u siman maadaama aan nahay, inaan isdheernahay habka galaangalka iyo la xiriirinta dadka iyo ogaanshaha dhibaatada saxda ee ka jirta. Commentiga fiidiyogan kii ka horreeyey in badan oo ka mid ah ku aragteen dhibaatada jirta ee aan soo bandhigay ee aan channelkan ku soo gudbiyey in ay tahay mid sax ah oo aanan beenu ku jirin, oo aanan doonin inaan duudsiiyo xuquuqda dadka dhibaataysan ay leeyihiin. Laakiin waxaan caddeeyo keliya war mucaawinaadkii in qaar ka mid ay gacan qaldan ku dhacday, isla markaasina sidii la doono loogu adeegsado. Waxaan idiin soo wadaa oo rabaa inaan idiin soo gudbiyo waraysi aan la yeelan doono nin odaya oo markaa reer Beledweyne ah oo dhibaatadan qaabka ay ku dhacday iyo soo noqnoqodkeeda waxa sababay in naga warbixin doona. Muuqaalkan aad daawanayso ka kuxigo ayaan isagana kugu soo gudbinaya. Intaasoo dhan marka waxaan u marayo cid iguma qasbin eh war raaligelin aan jecelahay shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda iga daawanaya in aan ku qanciyo waxaa jira iyo siday u jiraan, waxaa jira iyo siday u jiraan. Waana filayaa marka muuqaalkii aad soo daawateen, odayaashii hadlayay, ninkii afkiisa laga yiri ugu qabiil ma tihid oo idiin soo bandhigay, wiil yaro dhalinyaro aan la xiriiray oo codkiisa idiin soo bandhigay, waxaasoo dhan waa cadeymo. TV-yada iyo social media ayay sa u dhaxayaysaa wax anigu aan hadda bilaabay ma ah, soo waxa garateen maaha. Marka insha allahu tacaala muuqaalkan ka xigana barnaamij ka duwan iyo arrin ka duwan oo isla Beledweyne dhexdeeda ah baan idinkugu hayaa. Dhegtaada iyo afkaagu ha ismaqlaan biidni ilaahi albaari. Aad baad u mahadsantiin qabka ay daawateen iyo la socoteen, isla markaasina aad igu dulqaadateen warbixinta oo dhammaystiran intaan idin soo gudbinayo. Mahadiinu nagama dhammaato. Haddaad nagu cusub tahay laakiin yaana ku dhaafin barnaamijyada cusub aanu soo wadno si aanay kuu dhaafinna, subscribe channelka saar haddii aad ku cusubtoodan ahayn. Haddaad nala sii joogtayna dabaad ku mahadsan tahay mar walba oo nala baashaasa saaxiibka naga dhoweyaa tahay. Like-ta iyo commentiga ku qaqabo su'aalaha iyo waxaad ka qabtana qaybta commentiga waa ay ku furan tahay. Gacantaadu yaysan ku ciilin abateedkana furo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.